madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka. Kulankaas oo ku qabsoomay aaladda internetka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir. ugu horreynba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka soo qaybgalayaasha kulankan la wadaagay dhowaan shirkii dhab u heshiisiinta ee uga furmay dowladda federaalka ee soomaaliya iyo somalilan dalka aan walaalaha nahay ee jabuuti. madaxweynuhu waxa uu xusay niyad wanaagga dowladda federaalka ee la tagtay shirkaas, waxa uu sidoo kale xusay in shirkaasi uu sii socon doono. waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la wadaagay dhammaanba ka soo qaybgalayaashii kulankan sida ay dowladda federaalka ee soomaaliya uga go'an tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada, taas oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabka. ugu dambayntii kulankan waxaa lagu heshiiyey in dhowaan si dhaqso ah loo qaban doono shirka rasmiga ah, kaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo uu go'aamin doono goobta iyo goorta uu dhici doono shirkaasi. waa mahadsantihiin.